iyadoo weli caalamka farabas ku hayo isla markaana uu si aada ugu fidayo cudurka covid 19 ayaa waxaa sare u sii kacaya dhimashada dalal dhowr ah oo Maraykanku ka mid yahay, waxaana saacadihii u dambeeyay oo qol Maraykanka xanuunka ugu geeriyooday 1783 qof, sida ay sheegayso jaamacadda Johns Hopkins oo macluumaadka xanuunka ee Maraykanka isha ku haysa. Waxaana la sheegayaa in tirada uu soo ridanayo xanuunku ay aada u kordhayso marba marka ka dambeysa dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan New York oo hadda ah xudunta dhimashada ee Maraykanka. Xabaal wadareedyo badan ayaa dadka lagu aasayaa, waxaana bara saabka gobolkaasi uu sheegay in xanuunkani uu kaga daran yahay masiibadii 19 September dadka badani ay ku naf waayeen, isla markaana uu xanuunkani yahay dilaa aamusan. Dalalka Switzerland, Belgium, Romania iyo Japan ayaa kiisas cusub oo xanuunka qaaday iyo dhimashaba laga soo sheegaya. Dalalka la isku yidhaahdo Koonfurbari Aasiyana, dhimashadu saacadahan waxa ay maraysaa 120, iyada oo dowladda Filibiin goor dhoweed ku dhawaaqday 18 dhimasho ah oo cusub. Dowladda Vietnam oo dalalkaas ka mid ah waxa ay dalbatay 1 bilyan oo deyn lacageed ah kadib markii wasiirka maaliyaddu ku dhawaaqay in dalku galay xaalad dhaqaale xumo ah oo ba'an xanuunka coronavirus dartii. Dalweynaha Ruushka oo ka tirsan qaaradda Aasiya isna waxa uu maanta ku dhawaaqay kiisaskii ugu badnaa ee dadka xanuunka lagu arko dalkaas oo ah 1786 saacadood ee ugu dambeeyey. Dowladda Singapuurna waxa ay joojisay hanaankii ardayda fasaxa ah tooska loogu dhigay waxbarashada kadib markii ay qolo tuugo internetka ahay jabsadeen barnaamijyadii tabinta casharada, isla markaana ay ardayda u gudbiyeen casharo qaldan iyo muuqaallo anshax ka baxsan. Wasiirka waxbarashada ee dalka Singapuur ayaana sheegay in arrintan baaritaan lagu wado, dhowaana gacanta lagu soo dhigi doono dadka ka dambeeyay falalkaasi. Dowladda Pakistanna waxa ay bilowday in 44 bilyan oo rubis oo u dhiganta 836 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku kabayso qoysaska dalkaasi ee saboolka ah, iyada oo 17,000 oo goobodna loo diyaariyay dadka xanuunkaasi haleelo. Xilli kiisaska dadka xanuunka qaadaya ee Pakistan ay maanta Jimcaha gaadhayaan 3,815, dhimashaduna ay tahay ugu yaraan 76 ruux. Tirada dadka uu sahayday xanuunkan caalamka oo dhan ayaa waxa ay dhaafaysaa 69,000 oo qof, waxaana uu xanuunku asiibay dad ka badan 1 milyan iyo badh.